maanta oo kale ee 3-da bisha December dunida oo dhan waxaa laga xusaa maalinta naafada dunida iyadoo laga hadlo guud ahaanba amuuro ku saabsan qaabka iyo sida wax loogu qaban lahaa dadka naafada ee baahiyaha gaarka qaba Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay wadamada ay aad ugu bateen xiiladii ugu dambeeyay dadka naafada ah kadib colaadihii dhacay iyo weliba ka horba inay jireen baahiyo kala duwan ay qabaan lagama maarmaanna ay tahay in wax lala qabto si baahidooda loo daboolo haddaba munaasabaddaasi oo khudbado kala duwan laga soo jeediyey waxaa ka qayb galay warkana muqdisho ka soo diray cabdullaahi axmed nuur iyadoo dunida maanta laga xusayo maalinta caalamiga ah ee naafada oo ku asteysan 3-da December ayaa muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay maalintan taasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka soomaaliya munaasabaddan waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo xubno ka socday dadka naafada ah sayid cali cabdullaahi salaad guddoomiyaha golaha naafada soomaaliyeed ayaa ugu horreyn sheegay in dowladda federaalka ee soomaaliya aanay weli fahmin waajibaadka ka saaran dhaqangelinta heshiisyada caalamiga ah ee ay sixday islamarkaana weli ay sii socdaan xadgudubyada loo geysanayo dadka naafada ah waxaan rabaa inaan si gaara u xasuusiyo ummadda soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyaba iyadoo la saxeeyay heshiiskaas caalamiga ah haddana waxaa u malaysaa inaysan weli fahmin dowladda soomaaliya waajibaadka ka rakimaya iyo mas-uuliyaadka ka imaanaya heshiisyada caalamiga ah markii la saxiixo heshiisyada caalamiga ah marka la saxiixayo waxay rabaan in la dhowro waxaana meesha ka maqan weli dhowriddii iyo ku dhaqankii heshiisyadaas inkastoo ay cusub tahay haddana heshiisyadaas ayaamahan waxaa aad iyo aad baraha bulshada u haystay jenaraalka ciidamada asluubta haysta oo aad iyo aad aad u malaysay inuu waxaad gudbiyay dadka naafada ah runtii aniga codkii lagu hadlayana waxaan aaminsanahay inaan arrintaas takooris ay tahay waxaan aaminsanahay inay xadgudub tahay waxaana aaminsanahay inay tahay in laiskula xisaabtamo maadaama uu xadgudub dhab ah u geysa dadka naafada soomaaliyeeda wasiir ku-xigeenka wasaaradda samre ibraahim ayaa dhinaceeda munaasabadda ka sheegtay in dhismaha hay-adda naafada qaranka soomaaliyeed ay meel wanaagsan marayso islamarkaana ay wasaaraddu garab taagan tahay dadka naafada ah waa dhegaysanay muxuu ahay waxyaabihii aan isdhaafsanay caqabadaha iyo waxyaabaha jiro sharcigan oo naafada oo la ansixiyey iyo hay-addan la dhisaayo mar dhow oo wasaaradda shaqo badan ay ka hayso faa'iidaday leedahay waa arki doontiin si degdeg ahna muxuu ahay waan ku rajo jirnaa inaan wax ugu qabano muxuu ahay waxqabadka iyo faa'iidada ay leedahay in si degdeg aad u aragtaan maanta oo ay ku beegan tahay munaasabadda maalinta caalamiga ee dadka naafada ah waxaa sharaf weyn ii ah in aan fariintan gaaban u diro muwaadiniinta soomaaliyeed anigoo ugu hambalyaynaya in aan inay tahay maanta maalintii dadka naafada ah waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago waxqabadka xukuumadda dhinaca dadkan daryeelka dadka naafada ee xuquuqdooda waxaan islamarkii ka shaqaynay aan bilownay inaan ka shaqayno oon soo curino sharcigii dadka naafada ah sharcigaas ma aha sharci cusub waxa waaye sharci soo ururinaya xuquuqda dadka naafada ah ee ku kala jiro shuruucda tirada badan le ee soomaaliya qabatay ilaa markii gobonimada qaaday annaa markaan soo ururinay shuruucdaas aan u eegayno adduunka iyo xuquuqaha kale siday ula jaan qaadi karaan cabdullaahi axmed nuur universal t v muqdisho magaalada jabuuti ee jamhuuriyadda jabuutina xarunta rugta ganacsiga waxaa ka dhacay shirweyne ballaaran oo ay ka qayb galeen ganacsato iyo diblomaasiyiin kala duwan oo ka socotay qaaradda afrika iyo meelo kale waxaana diiradda lagu saarayay qaabka iyo sida ay tahay in ganacsigu isu furmo qaaradda afrika kaasoo horay looga hadlay kulamo kala duwan loona ballansan yahay meelmarintiisa madaxdii ka qayb gashay waxay dhammaantoodba isku aragti ka ahaayeen inay lagama maarmaan tahay in ganacsiga afrika uu noqdo mid xor ah oo isu gudba warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna axmed cabdikariin maxamed ayaa ka soo diray magaalada jabuuti guriga ummadda caasimadda jamhuuriyadda jabuuti waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo horumarinta ganacsiga gaar ahaan isugudubka badeecooyinka waddamada qaaradda afrika
شركان لوغه هدليو هورمارينتا غنعسيغا افريكا غارهان وحيس دافسيغا ايو اسو قدوبكا بدا عدها افريكا دحديدا ايا وحاسو دياري غوريغا غنعسيغا جبوتي وحانا شركاسي كاقايب غالي او فوري وسيركا غنعسيغا ودنكا جبوتي حسن محمد ابراهن iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Djibouti Yusuf Musa Dawale waxa shirkaasi ka qayb galay masuuliyiin ka socda xarunta ganacsiga Afrika oo hadda gudoomiye ka yahay gudoomiyaha rugta ganacsiga Djibouti Yusuf Musa Dawale waxa sidoo kale ka qayb galay shirkaasi ganacsata iyo diblomaasiyiin kala duwan oo ka kala yimid Afrika iyo meelo ka baxsan furitaanka shirkaasi ayaa waxa ka hadlay qaar ka mid ah masuuliyiinta ka qayb galay waxayna xuseen sida ay muhiim u tahay in la hormariyo ganacsiga ka dhaxeeya qaarada Afrika iyo in la fududeeyo sharciyada quseeya ganacsiga iyo isu gudubka madaxa laanta maalgashiga waddanka Djibouti Mahdi Dharar oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkaasi ka qayb gashay oo warfidiyanada la hadlay ayaa sheegay in ujeedka shirkani yahay fududeynta wax isdhaafsiga Afrika waad ogtihiin oo dhowr ka tagay dowladaha Afrikada 84 ayaa hadda asxiisay ay baarlamaanadooda asxiyeen in xuduudaha la isku furto dhaqaalaha iyo baa'imishirkana la isku furo si Afrikadu ay adduunyada waxayda ku lahayd ay uga qaado imika isdhaafsiga adduunka Afrikada dhexdooda 117% kaliya ayay sameeyaan xagga qaaradaha kale sida Eeshiya oo kale 106% ka sameeyso marka kulli ahdaafta loo sameeyay in qaarada Afrika suuqyadooda la isku furo oo xayiraadaha iyo culaysyada iyo cashuuraha faraha badan leh isku in isku baa mushtarka carqaladeynaya soo qaadaya loo sameeyay bisha Juulay ee sanadka soo socotana way hirgalaysaa way dhaqan galaysaa duu lahaydaa kula waxa la laawilayaa inay horumarka dhaqaale ee Afrikada aad ay u xoojiso waana tii Afrikadu in badan ay ku taamaysay wuxuu ilaahay maanta kirsi Afrika madaxweynaheennu kulli wuxuu hormuud buu ka yahay arrintaa uu ka ahaa inay Afrika waxeega isku darsato gudoomiyaha rugta ganacsiga Djibouti Yusuf Musa Dawale haddana haya xilka gudoomiyaha xarunta ganacsiga Afrika ayaa furitaankii shirkaasi kadib warbaahinta la hadlay shirkan waxa lagaga hadlayaa suuqa xorta ee Afrika waxaan isku yimiday dad badan oo dibadda ka yimiday oo martino ah annaka rugta ganacsiga Djibouti iyo rugta ganacsiga Afrikaanka Pan-Afrikaanka ee sanadkan aan madaxa ka ahay ayaa iskaashatay si ay u wacyigeliso baa'imishirka ama dadka shirkadaha gaar kale in aan ka qayb qaadano suuqa laga hadlayo in leeyahay milyaar iyo 200 milyan oo qof iya isku gudbin karaa Afrika gudaheeda wixii badeecada amba wixii maxaan ku lahaa baa'imishir isku gudbi karaan si ay wala shaqaysan karaan ayna isku weydarsan karaan wixii khibrada ay leeyihiin shirkani wuxuu ka qayb noqonayaa shirarka ka dhaca Afrikada ee ku saabsan sidii loo hirgelin lahaa mashruuca ah 2063 ee African Union ay qabanqaabiso oo ah in wadannadu ay horumar sameeyaan horumar ku sameeyaan si ay dadka ku nool Afrika ay u helaan nolol tan dhanta shaqo laga abuuro horumar laga gaaro horta waa in dadkii ka shaqeysanayay Afrika oo ay baa'imishirka ahaa ay arkaan ay ka haajoodaan ay iska maxaan ku rahay arkaan waxyaalihii ay ka jiraan carqalad ay ka jirto taana waxa la kaashanayaa madaxda maxaan ku rahay wadannada Afrika oo dogtahay wadankeenu wuxuu noqday kii ugu horeeyay ama waxaan oran karnaa wadannada ugu horeeya ee Afrika ee isku gudbiyay wadan kale dhaqaale ahaan dad ahaan si loo wada shaqeysan karo shirkan ayaa waxa uu qayb ka yahay isku day la doonayo in lagu fududeeyo ganacsiga Afrika dhexdeeda iyo isu gudubka badeecadaha si sare loogu qaado ganacsiga ka dhaxeeya qaarada Afrika shirkan ayaa muddo 3 cisho ah uu socdo waxa la filayaa inay ka soo baxaan go'aamo wax ka taraya isu gudubka badeecooyinka ee qaarada Afrika dhexdeeda Axmed Cabdikariin Maxamed Universal TV Djibouti magaalada Hargeysana aqalka golaha guurtida ayaa waxay isugu yimaadeen kulan ballaaran oo loo ballansanaa oo looga hadlayay guud ahaanba amuro ku saabsan dhinaca ismaamulka xagga gobollada iyo weliba degmooyinka shuruucda ku saabsan
kaasoo horay loo uga hadlay laakiin la doonayay in loo gacan taago maalinkii maanta ahaa. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa. Fadhi ay maanta iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada waxay u ballansanaayeen inay cod u qaadaan wax ka beddelka iyo kaabidda lagu sameeyey xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ay hore u soo ansixiyeen golaha wakiilada ee Soomaaliland. Waxaana qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey ka hor akhriyay golahaasi xogayaha guud ee golaha guurtida Cabdinaasir Aadan Beegsi. Maanta waxaynu golaha u akhriyeynaa wax ka beddelkii golaha guurtidu ku sameeyey xeerka ismaamulka iyo gobollada iyo degmooyinka wax ka beddelkii nooga yimid golaha wakiilada, kaasoo guddidii golaha u xil saaray ay 16 qodob oo muhiim u aragtay ay wax ka beddeleen dhammaan degmooyinkii dalka ee laga tegay tiradoodiina la dhammaystiray oo maanta dalku leeyahay 100 degmo oo dhammaystiran. Waxaa darajadoodii kor loo qaaday degmooyinka Caynabo, Balligubadle iyo Taleex, kuwaasoo loo tixraacay iyadoo dhammaan gobolladii cusbaa ee la magacaabay 8 degmooyinkooda kale ay ahaayeen magaalada madaxdeedu B. Waxaa kor loo qaaday darajada Caynabo, Balligubadle iyo Taleex si ay ula jaanqaadaan degmooyinka dalka kale. Waxaa kaloo ka muhiim mid qodobada ugu muhiimsan ee kale wax laga bedelay halkii golayaasha deegaanada marka codka laga qaadayo absolute majority loo eegi jiray waxaa loo eegay 2/3 sida golayaasha kale ee baarlamaanka iyo guurtida. Waxaa kaloo qodobada wax laga bedelay kamid ah muddada xileedka golaha deegaanku markuu dhamaado in loo raaco qodobka 24-aad duruufaha ku xeeran oo golaha guurtidu uu kordhiyo muddada sida golayaasha kale xukuumadda iyo golaha wakiiladaba uu kordhiyo muddada. Kadibna waxay gudagaleen xildhibaanadu cod u qaadida wax ka beddelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, waxaana ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha fadhigaasi Saleebaan Maxamuud Aadan. 90 baynu ku joognay, 80 waa ogolaadeen, anna ma codayn. Saas su-aasa ku yihi guddida iyo goluba aad bay u mahadsan yihiin. Sirde mar haddii laysku kaa raacay annana waa kuugu daro, waa ammaanantii. Aad iyo aad ba u mahadsantii shirki saasu inoogu xidhay. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Televishinka Universal, Hargeysa. Waddanka Yeman, wararka ka imanaya waxay sheegayaan in dhexda lagu qabtay badda u dhexaysa Soomaaliya iyo weliba Yeman dooni kamid a kuwa yaryar oo la sheegay nooca lagu tahriibay inay tahay, taasoo qoryo kala duwan iyo weliba dareyska militariga iyo sanaadiiq ee dhinaca rasaasta ah ay ku jireen. Sida wararka ay sheegayaan, markab kamid a maraakiibta ilaalada ee badda ayaa arkay lana socday dhaqdhaqaaqa doonta, waxaana la sheegay inay kusii socotay dhinaca gobollada waqooyi bari ee dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan wariyaheenna Koronto ayaa ka soo diray dalka Yemen. Doontan oo laga leeyahay dalka Yemen oo ah nooca loo yaqaano laashka dhexdhexaadka ah oo inta badan loo adeegsado ku qaadista tahriibka iyo waxyaabaha kontrabaanka ah ayaa kasoo kaxitantay magaalo xeebeeda Ras Al Caar oo dhacda koonfurta Yemen, taas oo kusii jooday Soomaaliya gaar ahaan xebaha bari ee Puntland. Doontan ayaa sida hub iyo rasaas noocyo kala duwan iskugu jiray. Hubka saarnaa doonta ayaa kala ahaa 3 BKM 17 qoryaha fudud oo ah nooca loo yaqaano AK-57, 15 bistooladood oo ah nooca loo yaqaano Tata, 13 sanduuq oo rasaas ah iyo dharka askarta oo ay ku taali xuruuf ah fa'sa, taas oo aan la fahmin macnaheedu. Doontan ayaa waxaa gacanta ku dhigay markab kamida maraakiibta ilaalada badda oo laga leeyahay Mareykanka, kaas oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa doonta intii ay biyaha gacanka xadmeed soo gashay. Dagaalada sokeeyey ee ka socda dalka Yemen ayaa horseeday in si fudud loo dhoofiyo hubka Yemen iyada oo dalka Soomaaliya loo iibgeeyo hubka noocyadiisa kala duwan. Soomaaliya oo ay qaramada midoobay saartay cunuqabateyn dhanka hubka ah ayaa u ah ganacsatada reer Yemen ee suuqa madow meesha ugu muhiimsan ee uu ugu gudmi karo hubka. Doontan ma ahee 10 doomood oo kale ayaa iyagana gudbiyo hubka, kuwaas oo gudaha Soomaaliya loo iibgeeyo. Maxamed Koronto, Televishinka Caalamiga Universal, Yemen. Tan iyo intii daadadku ay ku soo rogmadeen magaalada Beledweyne, gurmad xoog leh ayaa jiray oo ka imanaya gudaha iyo dibadda, iyadoo loo gurmanayo dadka dhibaatooyinka ay soo gaareen.
gurmadkii ugu dambeeyey ayaa wariyaheena maxamed cusmaan makaraan waxa uu sheegay inuu ka yimid gaaliyadda magaalada qaahira ee xarunta dalka masaarida sida uu warkan makaraan beledweyne uga soo diray. 420 qof oo naafo ah islamarkaana ka mid a dadka ay sida weyn u saamaysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan ayaa maanta loo qaybiyey deeq lacageed oo ka timid waddanka masar, gaar ahaan magaalada qaahira. xaaji cismaan dhagaxow haruur oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada magaalada beledweyne oo la soo wakiishay gaarsiinta deeqdan dadka naafada oo ay saamaysay fatahaada ayaa faahfaahin ka bixiyey. saaka waxaan halkan ku bixinaynaa insha allahu tacaala lacag yaroo naga soo gaartay dad walaal ah oo ka soo diray masar. waa dad ka damqaday dadka walaalahooda oo dhibaatadu ku gaartay halkan fatahaada biyaha ay gaarsiiyeen. dadkaasina markay arkeen walaalahood dhibaatada haysata ayay qaaraan soo ururiyeen lacag 7500 ayay isku soo dareen. waxay yidhaahdeen dadka walaalahooda ha loo qaybiyo oo aada u mudan. annaguna markaasaan ka qaadnay waxaa lacagtaas waxaa iga soo gaartay dalka ka ah magaaladu waa qaahira, dalkuna waa masar, lacagtuna waa $7500. dadka isoo gaarsiiyey waxaa ka mid ah cabdiraxmaan cilmi ilowle, qofka labaad waxa weeye cabdicasiis calas arsan, qofka saddexaad waxa weeye maxamed xasan iyo yuusuf dhuxul. waa afartaa qof ayaa lacag soo intee waxayna lacagtaasi ka timid jaalada soomaaliyeed ee qaahira dalka masar. afartaa qof sheegeen inay dadka walaalahooda oo dhibaatadu ay soo gaartay ay la qaybsadaan. waxaan u sheegayaa dadkaani marka fadhiyaan waxay u muuqdaan dad lixaadkoodu dhan yahay, laakiin ma waxaan u dalabnay in dad curyaanina ama indhahala curyaan qofku haddii uu dhexdiisa lixaadsan ma loo yaqaanaa. waa dad qof luka go'an, qof indhala, qof muxuu ahaa waayeel ah, iyo qofka da qofkii dhallinyaraha ku jirana waxaa laga yaabaa qof lasoo qaadi waayey oo faraylisa oo aan dhibaato lagala kulmayo waxa loo soo qaadayo waxa la siinayo inuu meesha fadhiyo. laakiin muuqaalkooda markaad aragtaan waxay ugu badan yihiin ama ay yihiinba waa dad curyaan oo lixdooda lixaadaysan lixaadkoodu dhammayn. waxaa leenaa dadka walaalka jazakumullahu khayran bishaad ka soo bixiseen bedel khayr qaba. adduunyadiina aakhiradiinana adinkoo qaahiro jooga ayaad ka damqateen walaalihiin. qaar ka mid a dadka la gaarsiiyey deeqdan ayaa u mahad celiyey walaalahooda soomaaliyeed ee ku nool magaalada qaahira ee dalka masar, kuwaasoo sheegay inay garab istaag u muujiyeen xilli ay dhibaato adag ay ku jiraan. nimanka walaalahayna waa qaahira nooga keen dadka masaakiinta oo allah ilow oo mudan. waxaan rajaynaynaa inmaaan kari adduunba in libaana oo mataqaanaa dilooyinka waxa ugu fiican jannada firdowsa ugu fiican ilaahay afgeliyo wadna ku libaan. walaalahayna muslimiinta ah oo lacagta sabcadda noogu soo dhibay annagoo iska sabacaysan oo biyobax na qabatay aafana ah hor iyo gadaalba khayr ilaahay ina siiyo, hor iyo gadaalba khayr ina siiyo, sharti iyo shaydaankana gaar ilaahay iska mariyo, annagana kuwii gadaasho fasaad yahay asnaga dhigi. maxamed cismaan makara, universal tv, beledweyne. magaalada londonna waxaa lagu qabtay maalinkii maanta ahaa kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen hogaamiyeyaasha 20-ka waddan ee ku bahoobay gaashaanbuurta NATO ee dhinaca difaaca reer galbeedka, taas oo u dabaaldegaysay sanad guuradii 70-aad ee ka soo wareegtay markii gaashaanbuurta NATO la aasaasay dagaalkii labaad ee dunida kadib ee ahayd markii la aasaasay 70 sano ka hor 1949-kii. hogaamiyeyaasha iyagu ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa kulankooda waxa uu ahaa mid ay hadheeyeen arrimo dhowra oo aan la filaynin. madaxweynaha waddanka Maraykanka, madaxweyne Donald J. Trump, ayaa waxa uu ku tilmaamay waxaan wanaagsanayn iyo inuu ceebay soo jeediyey madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron markii uu ku sheegay reer galbeedka gaashaanbuurteeda NATO inay tahay maskax dhibatay oo haba yaraatee waxay qabanaysaa aanay jirinin. madaxweyne Donald J. Trump waxa uu sheegay arrinka ka soo yeeray Emmanuel Macron inaanu ahayn mid quman oo u wanaagsan gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO. madaxweyne Donald J. Trump oo isagu qabtay shir jaraa'id waxa uu sheegay inay u muuqato arrimo u gaara Emmanuel Macron inuu kula galgalanayo reer galbeedka gaashaanbuurteeda NATO.
waxa uu yidhi marka la fiiriyo dalka Faransiiska sannadkii la soo dhaafay ma aanu qumanayn oo shaqo la'aantu aad ayay u baahday, dhinaca kalena dhaqaale ahaan ma wanaagsanayn. Taas ayay u muuqataa hadallada ka soo yeeraya Emmanuel Macron inay salka ku hayaan sida uu ku andacooday madaxweyne Donald J. Trump. Hadalka kale ee Trump laga hayaa waxa uu yahay inay u muuqato in dowladda Faransiisku ay ka sii baxayso gaashaanbuurta NATO, laakiin taas sabab uma aanu yeelin. Madaxweyne Donald J. Trump waxa uu sheegay in Faransiisku uu yahay waddanka ugu baahi badan marka ay timaado waxa laga faa'iidaya gaashaanbuurta NATO, Maraykankuna uu yahay waddanka ugu yaraysta marka la fiiriyo faa'iidada gaashaanbuurta NATO. Arrimaha kale ee xareeyey kulanka ayaa waxaa ka mid ah dhinaca maaliyadda amaba lacagta ay waddamadu bixiyaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga, madaxweyne Erdogan, ayaa markii uu London ku soo socday waxa uu sheegay in shirka marka uu ka qayb galo aanu aqbali doonin barnaamijka ku saabsan in isku meel looga soo jeesto difaaca dhinaca Baltiga waddamada ku yaala haddii aan la yeelin, buu yidhi qorshaha aan wato oo ah in nimanka Kurdishka ah ee aan anigu u aqoonsanahay Erdogan ahaan inay yihiin argagixiso NATO-na aanay u aqoonsanin. Barnaamijka NATO ayaa waxaa ku jira in la isku raaco in la difaaco waddamo ay ka mid yihiin Poland, Latvia, Lithuania iyo Estonia oo iyagu ka mid ah waddamadii dambe ee gaashaanbuurta NATO ku biiray, laakiinse Erdogan gaashaanka ayuu u daruuro oo waxa uu yidhi haddii Kurdishka terroriste ama argagixiso loo aqoonsado NATO-na ay kaalin ka qaadanayso barnaamijkooda sidii looga hortagi lahaa, intana aan markaa aqbali doono. Kulan kale ayaa jiray oo afargeysooda isugu imanaya ra'iisul wasaaradda Jarmalka Angela Merkel, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha martida loo yahay Boris Johnson, kaasoo asna ku saabsan khilaafyo kala duwan oo iyagu markaasi jira. Wixii warar ee ku soo kordhay guud ahaanba gaashaanbuurta NATO kulan madaxeedkooda magaalada London, wararkayaga dambe ayaad ku dheehan doontaan haddii Allah awoodda leh u ogolaado. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkeennii galabnimo. Warkan warka xiga waxa uu noqon doonaa biindillaahi kariim 5 xilliga London, 8 Afrikada Bari. Studiyaha London ayaa laydinkugu diyaarinayaa inta ka horreysana Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigi idaabahda wararka Universal. Waxay idin leeyihiin meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.